إنا لله وإنا إليه راجعون، إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. سيدا مدحوين حسن أو شاقي حارنا إن أمد الصوماليات وقا تعزينا قارهان والدين تي هلذي كقريدين دفكي ما أنت قرحي كل انتي هي كوا كل داوع ما أنت دا كبر برطي كوا انت وحان لنا الله ونحرسته كوا داوع عن الله عافية أنت دا بربرطان وحان لنا متقانا بدل خير الله سيئ رنتي مدحوينو سيدا أو تلمامي وحان سوء رغمي وحان مبضان داد ميدات كودا لك لقرواي داد داوع هي داد dadkii suuqa u aaday ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ila hadda dadkoodii aan la helin waa garan kartiin duruufta dalka uu ku jiro qof maanta dhintay iyo qof dhaawac labaduba waa culays guriga ay ka baxeen culays uu ku yahay qaran maanta u taagan oo caawinaya anaga nooma sooma arkin sida ma taqaana dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan la garab istaago dalkan mushkil aan la noolnahay mushkilada aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Al-Qaeda waa dhagar qabayaal ka been sheegay diinta Islaamka u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macna la'aana marka runtii filkaas aadka u foolxun waa aan baareynayna waxaan leenahay diinta islaamka ma qabto arrintaas dadnimaduna ma qabto maxaan ku yiraahdaa soomaalinimaduna ma qabto qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku galaayo qof miskiina oo risqo doona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa wuxuu ka been sheegay diinta ilaahay wuxuu ku been abuurtay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhalinyaradaas wixii la marin habaabiyana waxaan u sheegayna arintan diinta islaamka waa ka fogtahay dhiig muslim janno laguma galo cadaaba lagu galaa war jannada haddaan rabtiin beera fasha masaajidda aada quraanka barta ummadda kaalmeeya laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay caruurteedii oo jaamacada dhamaysay ama u socotaa ka ooyinsiisiin ama aabba ka ooyinsiisiin ilaahay uguma dhawaanaysiin marka afkaartaan afkaar diineed ma aha waa afkaar lagu xumeynayo diinta islaamka afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay ka timid dibadda inay ka dambeeyaan dad ummad cadaw ah intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo shabaab iyo Al-Qaeda maanta dalka aan ugu horeeyo madaxweyne Xasan waa soo joogay anigu waa soo joogay waxaan aaminsanahay shabaab inay ka xoog badnaayeen awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dawladda Soomaalida u diyaarsan inay intan ka yara kaalmada laga helayo ajnabiga ina intan ka yareed haddana sidaan si ka haboon in loo maareeyaan aaminsanna magaaladu dhan wada xiran tahay waxaana lagu marmarsiyooda arintaas arin amni inay tahay marka la fiiriyo qaraxii zooba ka dhacay iyo qaraxaan marka la isku daro tirada ku dhimatay aad ayuu u badantahay waxa keenayana waxa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugayo oo u suuragelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo marka dawladdu waxay kaalmeynaysaa argagixisadu inay fuliso hawlaheeda argagixisnimo sida ay jeceshaa mase waxaa loo doortay dawladdu inay ka hortagto arrintaas waxaan u maleynaa jawaabta waa ognahay marka waxaan rabnaa dawladda inaan ugu baaqno waa ka gaabisa mas-uuliyadeedii يعني استراتيجية أمني أو فشل أنت حل هري إن سدح سنة أي صعود هو معلم ولا بقى حر للدبا أرين خلا ضواي حن لأنها مركز أرين تاس دق دق هل هو بدلو سراكيش أمني ذا إذا دت كمسؤول كأمني ذا وإن الحسابية دولة نيمة وحسابتهم صورت قل مع معلم ولا بقى راح دعو وهذا نقف أن له حسابين وقف سؤال له ويدينا أي سنجر أنا تصح معه رنت وحيلها لقنا حوا كم ذا marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaanta laga qaado umadaan waxa la loo keeno in dhagaxyada la sii badiyo arin laga naxwaayo waxa kaloo rabaa nuqta muhiim ah inaan u gudbo saddexdii sano la soo dhaafay waxaa socotay burburin ciidamada qalabka sida wax laga aamusi kara ma aha waqtiga la soo geliyey dadka ma taqaanaa ciidanka ku jira duruuf adag ay ku soo dagaalameen duruuf adag ay ku soo dulqaateen naftooda ay ogolaadeen in maanta loogu abaalmariyo waxaa tiin ciidan qabiil laydinma baahna kuwo kale la sameynaa
weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada maanta waxaanu ay dhacaan intu waxaad looga xumaado waay waxaad looga xumaado waaye saddexda sano ciidamada aa soo tababarteen aawen maxay qabteen ciidamadii laydinku wareejiyay xaggaa ka ogtiin maalin walba dagaallo faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin iyaga lasoo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keenteen waxay sababtay dowladdu in dadka soomaaliyeed ee degan magaalada muqdisho la canshuuro canshuurtoodana lagu dilo qarax maanta ka dhacay ex control oo canshuurta magaalada muqdisho laga qaado yaa lagu dilay dadkiyaa lagu dilay dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan dowladda waxaa laga rabo waxaa waaye dadkaas inay protecti garayso inay ilaaliso yaa laga rabay ma dhicin arrintaas welina dowladdu marka laga hadlay waxay le wax yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo war magaaladan waa la wada joogay 15 May xabadu ka soo dhacaysa haddana waa la socday qarax waa dhacay dhib waa dhacay laakiin sidaan ma ahayn magaaladu waa isu fureen qodobka kaleoo kasii muhiimsan waxaa waaye dalkan dagaal sokoyo ka soo baxay waxuu u baahan yahay dib u heshiisiin waxuu u baahan yahay kalsooni dhis ummaddii majo iyo madax in laysu geliyo oo dowladdu iyadoo dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto waxay keenee dowladnimadood inay barbarto waxay keenee shabaab in fursad la siiyo waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan dadku waxay xukun tagaan al-shabaab ma beentay ama soo haruntay madaxda ka shaqaysa magaalada muqdisho qaarkeed al-shabaabaa soo xulay waa wada ognahay dowlad kuma noqon karna sidaan ummadda soomaaliyeed ha u istaagto sidai dowladdu uga heli lahay dowladdana aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas haddii aysan jirin cid weydiinaysa shacabkaa weydiinaya waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno bannaanbaxaan dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay waa mahadsantiin.